أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتاي مع السند كسود وادا ورك هابين نمي أعلن سيدة ميديا وهابين نمي سبتي سوغل يسو قدبا حساسي اي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي اي اللبانة دا كراس تلو حري أما الله بوبي او تيران يو ايوول والكموجي في الصوماليا كدب مركي قرح يدي اللقو ديلي حلبانة هوري كدب ديكي حلبانة آمينة محمد عبدي وحاسوب بحي عبسي إيا شكي أي موجيين حلبانة بارلوانك كو إيا طوبانات إيا محافظك إيا كو معارضك أه انتوا ديكا قرح للبك سري حلبانة آمينة وحو أغدقان يهي حلبانة كراس تلو حيري إيا صوب بحي فارين عد أو أجيدة اللوغة عن سيي إما شاه بارلوانك تهي لغا مباحان سببتي لو صوحو شي إني تهي مدان إسبدل لغا كيني كرين arintan darteed ayaa waxay walwal iyo tiiraanyo hor leh ku abuurtay xilibanada kuraasta loo soo xulay taasi oo hor istaageysa aragtidiisa siyaasadeed ee ugu biiri karo xisbi kale ama inuusan u codeyn karin musharax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay mid ka mid ah xilibanada ay soo saartay fil Soomaaliya oo warbaahinta u waramay oo ka gaabsaday magaciisa in la shaaciyo sababa amni awgeed ayaa sheegay in walaac xor leh uu soo wajahay dhammaan xilibanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar wuxuu xilibankaasi intaas raaciyay in sababta walaaca xoojisay ay tahay saraakiil horay ugu tirsanaa hay-adda NISA ee loo soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad inay tahay caqabad xor leh oo lagu kontorool ayo dhaqdhaqaaqa mudanayaasha iyo shirarkooda ugu dambeyntii baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay-adda NISA kuwaasi ujeeddadii loo soo geliyay tahay inay kontoroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xilibanada ee baarlamaanka cusub si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir ayaa waxa ay ka go'an tahay xilibankii ay soo saareen haddii uu meel kale u codeeyo ama lagu arko shirar kale oo mucaarad ahi in gabi ahaanba asiga laysku duubo la qarxiyo sida aamina allah u naxariistee cabsi xooggan ayaa soo wajahday waxaana hubaal ahay haddii teendhadii afisyoone laysugu tago in aysan marnaba u codayn doonin dhowhane farmaajo maadaama khatar uu ku yahay naftooda iyo nafta ummadda soomaaliyeed dhinaca kale kursigii ugu adkaa ee ku haray baledweyne oo la shaaciyey doorashadiisa guddiga siid ee hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka kursiga ugu adag ee ku haray baledweyne kaasi oo doorashadiisa la qabanayo maalinta axadda ah ee 27 bisha maarso kursigaani oo tirsigiisu yahay hob eber 18 ayaa waxaa hadda ku fadhiyey xildhibaan nuur iidow beele waxaana u sharaxan xubno oo ugu cadcad yahay agaasimihii hore ee NISA cabdullaahi maxamed cali sambololshe sida la fahamsan yahay waxaa kursigaani dib loogu dhigay inuu yahay midka ugu adag ee la isku hayo cidda ku guulaysan lahayd maadaama ay adag tahay in cid gaar ahay loo xiro hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed ayaa doonaya in kursigaasi uu siiyo nuur iidow oo isagu taageero xooggan ka haysta kooxda madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fahad yaasiin doonista dabageeda ayaa ka hor imaanaysa mowqifka uu madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe ku wajahayo doorashada kuraasta ku dhiman maamulkiisa kaasi oo ah in gebi ahaanba laga dhigo mid daafuran kooxda farmaajo ayaa hore isugu dayday inay kuraas u boobto xulafadeeda hase yeeshee kursigaani ayaa ah mid indhaha si weyn loogu hayo ayna adag tahay in si cad loo boobo kursigaani ayaa waxaa iskalah beelweynta cali madaxweyne oo uu ka soo jeedo dabageed iyo madaxweynihii hore hirshabeelle cali cusoble iyo sidoo kale sanbaloolshe iyo rag badan waxaana la og yahay in ay musharaxiin badan u tartamayaan waxaana hubaal ahay inuu noqdo kursiga keliya ee u tartamaan musharaxiinta ugu badan doorashada dalka ka dhacaysa ee dadban si kastaba maamulka hirshabeelle ayaa toddobaadkani soo gabagabaynaysa kuraasta golaha shacabka ee taalla baledweyne iyada oo weli laga sugayo dhammaystirka kuraasta caasimadda taalla fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya jeneraal indhacadde oo waraysi siiyey idaacadda kulmiya ayaa yidhi weerar loo adeegsanayo qaraxyo ayaa loo diyaariyey madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud iyo xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si loo qaarijiyo waxa uu sidoo kale sheegay jeneraal indhacadde in isbuuca hadda bilaabanaya la qorsheynayo fulinta weeraradaasi si kastaba ha ahaatee amni darrada magaalada muqdisho ayaa isa soo taraya laamaha amniga iyo saraakiil horhore ayaa ka digaya in magaalada muqdisho ay ku jiraan qaraxyo aad u xoogan isla markaasina dhowhane farmaajo iyo fila soomaaliya waxa ay doonayaan in gebi ahaanba magaalada muqdisho ay ka dhigaan meel lagu kala cararo isla markaasina qaraxyada dadka caanka ay siyaasiyiinta lagu dilo
إن دا عد أو وريسي سي إذا عد كل ميا يا شيغي دل كيلو جيستي حلباند آمنا أو أهامد قرشيسن إسلام مركازين كورسيغا لغا ديشي إمن كان قفل لصوماليا كسعودا يا كورسيغا سيديغا لها إساريسا سيكستوها أهاتي حالد دا أيا فرها كبحري في لصوماليا عيدا مري لصو تببري إيه كسوغنا مغارد مقدشو أياغا أيا لصوفة صحيا دادك إسقرحين أيا إير ربا إن أي ديلان shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan general inda cadde ayaa xugtaani banaanka keenay isla markaasina umada Soomaaliyeed ayaa hadda la yaaban ama dhagta kor u haya waxa ka dhici kara magaalada Muqdisho dhinaca kale madaxweynaha hore galmudug xaaf oo ku dhawaaqay go'aan siyaasadeed oo soo daahay madaxweynaha hore galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoo sheegay inuu ku rajo weyn yahay inuu ku guuleysto xilkaasi xaaf ayaa sheegay in musharaxnimadiisa ay soo daahday wuxuuna intaasi raaciyay in markii uu arkay diintii oo noqotay firqooyin in siyaasadda ay noqotay mid lagu danaysto oo aan shacabka loogu danayn sidaa daraaddeed wuxuu alla ka codsaday inuu u fududeeyo xilka uu doonayo wuxuu xaaf ballan qaaday in dalka diinta iyo dadka si daacad ah ugu shaqaynayo isla markaasina diinta uu midayn doono iyo in qabiilka dadka uu ka saari doono ummadda Soomaaliyeed uu midayn doono mudane xaaf ayaa waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahay in amniga dalka uu wax badan ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka sidoo kalena uu meesha ka saari doono jiritaanka kooxda argagixisada Al-Shabaab axmed ducaale geelle xaaf oo soo noqday madaxweynihii hore galmudug ayaa buuq siyaasadeed ugu yimid fila Soomaaliya kadibna iscasilay si kastaba ha ahaatee waxa uu taagan yahay iminka waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka waxa uuna doonayaa inuu ku fadhiisto booska uu iminka ku fadhiyo dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale imise lacag ayaa lafta gareen ugu qasaartay kursiga uu la raadinayay walaalkiis ay isku hooyada yihiin madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen ayaa guuldarro culus kala kulmay tartankii kursiga hob 63 oo lagu doortay magaalada beledweyne lafta gareen ayaa kursigaasi u rabay walaalkiis daahir xaaji aadan senator hore xuseen sheikh maxamuud oo kasoo jeeda koonfur galbeed ayaa shaaciyey in madaxweynaha koonfur galbeed uu doorashada kursigaasi ku bixiyey lacag ku dhow $1 million senator xuseen ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in deegaanada koonfur galbeed ay dadka iyo duunyada ugu dhimanayaan biyo iyo baad la'aan abaarta haysata darteed isagoo nasiib darro ku tilmaamay sida uu u dhaqmayo lafta gareen qoraalka uu senator xuseen soo saaray wuxuu intaasi ku sii daray qiyaas meeqa qoys oo reer koonfur galbeed ahi ayay 4 u noqon lahayd lacagtaasi haddii dadka masaakiinta ahi la siin lahaa xilli bisha ramadaan ay fowda nagu soo haysa ayuu yidhi daahir xaaji aadan oo dhanka hooyada ay walaalo ka yihiin lafta gareen ayaa u tartamay kursiga hob 63 oo horey ugu fadhiyey cabdullaahi goodax barre balse waxaa ku guuleystay cabdirasaaq cabdullaahi macalin iyadoo la isla gaaray 3 wareeg cabdirasaaq cabdullaahi macalin ayaa ka tirsan xisbiga sheekh shariif sheekh axmed uu hoggaamiyo lafta gareen oo xusul duub ugu jira sidii uu farmaajo xukunka ugu soo celin lahaa ayaa si aan horey loo arag u maamulay dhowr iyo 60 kursi oo baarlamaanka soomaaliya ka soo gashay deegaanada koonfur galbeed wuxuu meesha ka saaray siyaasiyiintii muhiimka ahayd ee koonfur galbeed isagoo kuraastii ku tixay dhalinyaro aan qaarkood weligood siyaasadda ka shaqaynin hadafkiisa ugu weyn waa inuu farmaajo xukunka ku soo laabto siyaasiyiin badan iyo dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan haddii farmaajo meesha ka baxo in lafta gareen uusan ka dambayn doonin maadaama uu cadow ka dhigtay dhammaan siyaasiyiintii ka horreysay asiga ee waaweynka ahayd si kastaba ha ahaatee lacag aad u fara badan ayuu ku bixiyey kursiga halka hareeraha baydhabo ay dad oon iyo baahi ugu dhimanayaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.